garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa ku xitimay magaalada Barbare iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay magaaladaasi waxaana horkacaysay gudoomiyaha garabkaasi Hinda Chama Hirsi Gani iyo xubno kale oo ka tirsan garabkaasi inta ay soo dhaweyntaasi socotayna waxay dadweynaha kala duwan ee soo dhaweeyay ku dhawaaqeen erayadani dhankooda iyaguna waxa halkaasi hadalla mahadnaq ka jeediyay gudoomiyaha garabkaasi Hinda Chama Hirsi iyo xubno kale oo ka tirsan garabka toosinta ee xisbiga wadani waxaana tilmaameen anigoo ku hadlaya magaca taageerayaashayda iyo deegaamada aan siyaasiga ka ahay waxaan caddaynayaa sida uu Cabdilaahi ka dhawaajiyay anigoo ah gudoomiyaha garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee wadani kadib markii aanu aragnay inuu ka leexday xeerka xisbiga iyo maxaan raaday xeerka axsaabta qaranka Soomaaliland intaba inuu ka bayray xisbiga wadani waxaanu go'aansanay inaanu u bandhigno bulshadii aanu mas'uulka ka ahayn ee aanu ballanqaadka la galay in aanu dimuqraadiyadii aynu ka filaynay xisbiga wadani aanu ku socon kadib markii aanu u bandhignay waxaa ka yimi in la yiraahdo waa laydinka eryay ee maxaan raaday xisbiga waxa laydin diray maxaan raaday casilaad iyo wax la mid ah taasoo sababaysa inaanay marnaba bulshadu ogaanin isbeddelka aynu doonayna inaanu wadani ku jirin oo halkii nidaamkii iyo sharciyadii uu ku socday ka leexatay waxa dadweynuhu gar noogu leeyahay oo sharci noogu leeyahay inaanu u sheegno oo u caddayno oo u waraadno dimuqraadiyad la'aanta ka jirta meesha oo aan loo qarin waayo waxa jira dhaqan xun oo siyaasadda Soomaaliland galay kaasoo ah in siyaasiyiintu ka qariyaan dadka waxa jira kii ayaanu idinku dhimay inaanu idiin sheegno waxa jira oo aad idinku markaa aad go'aan ka gaadhaan go'aanka idinkaa leh idinkaa baawar kale idinkaa waxu sheegidda leh waa inaad idinku siyaasiyiinta hagtaan oo u sheegtaan waddaday marayaan Ismaan Axmed Ismaan Telefishinka Caalamiga Star.